السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معي وانا عيمة الكآب يقدع عن الإنسان وجنال كينا انتهى آديقة إسأهو ما شاء الله تبارك الله مقال عصب ما نمع عصب رمان سحابتي إذا والله جنال كآديقة إسأهو سؤال وهذا فلك سيد فائدوين كيسي أيام إن شاء الله أنقل دورنا دي لا إراهو والله عصب جنال كسبسكرابي لساعدي لصور دافي هذا إذن سؤال وينا سؤال وهذا كعم فرن إن شاء الله والله هوري اللي جوغ رمانتي ومهد سنتهين سيدا آد إيدا ونسين ii karab taagan tihiin noo sheer garay marka muuqaalada aan soo geliyo like noo saar commentyada ii soo qoro insha allahu tacaala waa guuleysanaynaa ramadaan mubaarak mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaad gabagabay gunaanadaan joognaa waxaa jira walaal fara badan oo su-aalo ii soo qoray insha allah hal muuqaalaan kasoo samayn doonaa sababtoo aaday u bateen calaa qof uguma jawaabi kari oo waxaan rabaa hal muuqaal oo qof walba su-aashiisa uu ka heli doono inaan insha allah kasoo duwo haddii ilaa ilaaho marka hali ii sabro hadii la yiraaho falagsid faa'iidooyinkiisii oo shalay naga haray yaan rabaa inaan maanta aan soo gudbiyo waan qeexay waan kala dhigdhigay kulli waan soo sheegay soo maaha dad walaala qaarkood waxay iisoo qoreen aan arkay miraha uma jeedno muxuu ahaa bac uu ku xiran yahay macnaha haddii aad hore u arkin markaa dhalooyinka aan ku shubayay xataa waa soo gudbiyey oo wax meesha aan ka qansan ma jirto jannalka si gaar ahaaneed gudaha u gal kadibna ka daawo macna midkaa hadda dhalada ku jir waaran kusoo gadinaa waa kutusaa waa yeela ma samayn karo oo muxuu ahaa haddii magaca aa ku raadsatid marbaba haddii aad danka leedahay oo aragtid waa soo helaysaa magacii aan kuu sheegay kadibna muxuu ahaa suuqyada laga helaya waddanka hadda ila joogto kuu sheegay haddaa waddanka ila joogin walaalo fara badan oo halkaan aan uga mahad celinayo jazaakumullahu khayran aan dhahayo waxay noo soo wargeliyeen hargeysa suuqyada laga heli karo garowa meesha laga heli karo boosaaso meesha laga heli karo muxuu ahaa gaalkacyo oo muxuu ahaa muqdisho kismaayo baydhabo kulli waa wada shaqaynoona anaga dhan dad isku duubanoo iska wada warqabaanahay shalay codsi oo waxaan dhiibtay qof kasta walaal oo heesto ama soo helay ama markuu raadsaday yacni ku og meel uu kasoo helaayo qofka kaloo walaalha uga faa'iideeyo taasi ee wixii shalay aan soo gudbiyey aada loogu guuleystay oo maxaa yeele dad badan way soo sheegeen meesha laga helaayo qofkii markaas dibadaha joogo waddanka hadii aa ila joogto waa kuu sheegay haddii yurubtan kale aad joogto suuqa lifeka haddii aad tagtid caadi aa kusoo helaysaa wuu yaalaa marka ceyrinka laguma cuni karo dadka inta oo nicimo maxaa ka jira dhahayo way qoraalkooda iyagana waa arkaay mirahaan miro ceyrinka loogu talgalay waa ma aha miro muxuu ahay la bisleynaayo dabka la saaraayo la badbadinaayo adiga is up to you adiga ku qusaysaa haddii aad tagtid inaad karkarsatid ama aad muxuu ahay badbadisid oo dab saartid oo biyo ku karisid laakiin aniga sida aan u aqaano oon u bartay oon kuusoo sheegay saas waay muxuu ahaa intaas ka badan xoogaa ma dhihi karo maxaa iskii karkarinayay gacanta maan kaa qabana ha iska karin maan ku dhahaa may waxaan ku sheegaa siday ku wanaagsanaayeen haddii buda laga dhiga laftirkeeda oo ooliskiisa muxuu ahaa uu waqti u baahan yahay mira ahaantu yacni uu ku ahaadaa uu ku ooli karaa haddii buda aa ka dhigtin waa waqti mucayan inaad isticmaalaysid marka muuqaaladaas shalay aan adaladaas oo dhan aan kusoo duubay wixii markaas falcelinahoo ka yimid oo qofka rabo inuu yacni su-aalo aan uga soo jawaabo wixii su-aalo ka baxsan wixii aan kasoo hadlay ayaan ka jawaabi doonaa ayay su-aal oo aan wixii aan ka hadlay qusaysane qofka walaal waxaan ka codsanaa insha allah inuu muuqaalka dib u daawado si uga helo jawaabaha meeshaas yacni ay ku dhex jiraan faa'iidooyinka falagsiidka marka faa'iidooyinkooda aad faa'iidooyinkiisa aaday u badan yihiin laakiin anaga ahaan markii aan noosoo koobo noosoo qulaaseyo intaana waxaan isleeyahay aad iyo aad qofka markuu hurdad uga kaco intaan u doonto ilaa lagu isticmaala samahan faa'iidooyin fara badan oo basiif ahaan yacni indaaragti ahaan uu korkiisa u galaayana aaday u badnaan doontaa maxaa yeele wixii waaba isticmaalaysa maho haa faa'iidada koowaad dheefshiidka ayuu aad iyo aad ugu fiican yahay oo waa fiber badan aa ku jiro muxuu ahaa buusho badan uu leeyahay faa'iidadaas iyada ah yaa awood waxay u leedahay dheefshiidka in sidii la rabay uu u shaqeeyo dheefshiidka markii la leeyahay marka ma ahan yacni in oo dacdii keliya iyo way badan tahay dheefshiidka waa kanaal weyn oo aad u dheer oo min afka markaa cuntada gelisid ilaa ay ka bixayso iyo burburintiisii iyo broseski ay mari laheed oo dhan ayuu u fiican yahay waa shaqo xooggan oo aada muhiim u ah midda labaad uu u wanaagsan yahay waxay tahay markii dheefshiidkii aan kasoo baxnay macnaha dheefshiid markii la yidhaaho in la yidhaaho oo laga halkaliya ma ah haddii laab dilaac uu ku dileedo ee dadka dacshiirka iyo laabjeexa dhibaatee aad ka mid tahay wuu kuu fiican yahay dadka saxara dhegga dhibka ku qaba haddii aad tahay wuu kuu fiican yahay dadka muxuu ahaa caloosha
نبرها أما بكان كلوجا صار شيء عادي أتى وكوف يعني محاها إن باب سير كتات كخوك على أذ وجوه ناقصين يعني معناها باب سير محاملي سيدا إذا سحر دقة سا عبقة يعني أو باب سير كيرو مرة دي مرة سحر دقة أذ يعني كبد بادي ذد سكدي فاعل ذد عف ما تكال أتكور قبتي محواه وكبد بادي سا باب سير كنا أو هدو ميلو دير دير إنه كجست أما إباتوين يقليني وحس أمرتي محو هاي إن ومن قنيسو من دلوقت ونوتر وحيت هاي إذا كتر سنة إن شاء الله وترين دو وان كرمال دونا وحاك بحو إن إنرجي أدي أدي هذا وآه سداس أودت كيلو كالوري كجورنا ويريه أنا يوم كده كان إس عطينا وفائدة نوبي هاي إن الميزان كي إس جردنا هو الوقت هو ده معناها العيمة وحلو عيلة ما لها مية وامرك وحلو عيلة عنت أدي هذا وعنت يجمع سفر بدن أسميت هردوكو قفلنا أهش بالعكس يجي سواء كوكو وجنال كمرك أنسمي أنسمي حساب كيلو كالور يصير له حسابي وان كسوه هلا قف إس عيلنا أنا طريقة أنا مرة قف إس عطينا أنا طريقة أنا مرة مركا نعيمة ما تقعد مية وحوم محوم هاي نسكو عيلو إس عطيس ككلية لما أدبرت ماي جنال كي أول كيس أقصو بجنسة عكي هلي كرتا مركا إن شاء الله حواي كيلو كالور كتره ويريه سب كستدي أقول إنه ما هم إن معناها لما دي سقاطوا أعطوكم بلد أو رمستر مرك أقصد هذانا أدم بلد دود أبتد ما عندنا صرنا إنرجي أد إن وهليسا درك أد إن وهليسا كدبنا كيلو كالوريير أو وحبنا جيك هذه مقالة سداس أي تعب هليسا مرك أوميجا تري فايبر كي أم دفين كي وحها إن فايبر كي بوشد أو بحنا أوميجا تري أوميجا سيس كدبنا وحها إن بروتين ليه وحي نفقة هاي وستينة واد هي ليسا كدبنا هي منكو مساراي تاسا مركو حينو سورتو جيلي نيسا إن آن كل أعتونو ومعنها دفشيت كنو نوش قيسو مهان وفائدو فائدو لغو داري ما شاء الله مدى سدحاد نحو هاي وحولا داق علماء وجيرك وقو أوكلانا ينين دفينك لباعته جيرك أما سيادو كو أه اي أرورو يعني كاتك قلو دفينك كاتك قلو واي مدك أنا غنا لباعته كاسو عميت كولسترول كنوض كاسو عميت ديلاي مرقه دفين وناكسن مادام او كجرو او اوميجا 3 اوميجا 6 او يعني غني كو يحي و خي صورته قال او تا مرقه مادادان اسغا كجرتو اني بربريسو دفينك كلانتو يزياده نقول لها اما قبسن لها حيدمها ماها واحيدده همبولها دربيودودا يو دفينكاس او قبسدا تاسا حدو وخي كانتا ان حيدده اي حرمان ان اي عذيك نقضان إن محو هاي سيركوليشن كي أقعد كار واحد صورنا ومرك أولاد العلماء هذه أنت أصل سمية ومعناها إن كوليسترول كي يدربي دي يروح يورد وحيدت وهجاجيو تدك سكر تقب هذا محو هاي هو أنفع هو نفسيا هاي السكر كلكم مركي ليش يا إذا مرك هذا حلا بعض الأشياء هاي وكوليسترول كوليسترول وهاي مرك هذه كوليسترول كريني جيس اللي عبيس عفمات كذا أكور قبل لباتوين فربنا أيات بسون تا سكر مركي ليرا هن قفكي أهيس يقفكي صابرتي يقفك قفك أهيس لنور كلية أوان كران ذاتك كلام تأفتلك شيء يعني سكر وحفظه إلته معهن سبحان الله إلهي أنت قبطه هكا عافيه مدى أفراد وحو آدي آدي قوة ناكسين هاي دفع لها جرك أي وكر وقالا هذي دفع لها وجرك وكر وقعه وحيا بآدي فربضان ومحو هاي إن حنون أحد كبد باديسة سببته إن دفع لها أنت أيها وحيك ينتهى حنون قصد إنه جرك هذا أنه قلاده كديونا لولك أو كبت سيدا إكفاكشن كسوانا في نقضوه كالي قفك مركو سكر قابنا إكفاكشن كي سهروا للأمهيل ومحايالي سكرت أيها أه نحسد ككوباك إقارسو إكفاكشن كاس أولريدي مرك إكفاكشن لغاهي لعاية وماري مرك ميل دير إكو جيستي يهي نقطة مركا نادي دفع لها هذا وكر وكعسيني وأنتي أكسيدنتي لجرك هذا أو هستو كبت بادينا يقولوا قدي إني سنطاوعي كاسو قارب كسعر جرك وحي لوعطة أهو أما فيسيكال أهان أما منتل أهان يعني من سيكولوجي أهان أما قدها مسكحيا أوي ماذا أما برنان كي ماذا أما جرك دحين سبيولوجي أهان أوي ماذا كابت بادينا يعني أنت أكسيد أنتك أنت صار له أود ولاية يعني هو تهوستا يعني هو آد أود يسا وأخر مرسا إنه جرك كسعر حيالها لوعطو ينك أغيسان هاي ونقيلا هذا ينقضان بيولوجي أهان بيولوجي أهان النقضان أما فيسيكال أهان برنان كوهي كإيمانا يوي qorraxdii dabayshii iyo dhibaatooyinkaas iyo ay ka mid tahay ama cuntooyinkii la cunay antioxidantiga marka qof walba waxaan kula talayaa jirkaada difaaciisa vitamin C ga vitamin A ga waxaan sano kor ugu qaado
سي اي وقا بدباد سي اي وقا بدباد محوان هاي مرحان اي وناجيان مركي دفع لها يعني كل وكو كلانتو اسيد فرادة بضان وكو صانو قد قد قفك اسيد كو حاجرا عن اربو حال نها عدد لوو طلقال وجير كيان اني كو احاط لوو طلقال عجرت هذه عدد كاس معنها اما اي هوسو قد عام اي كورو قد عدو جير كي لفتو كيس امو وناكسان مركا اسيد كاسي او وناكسان تهي وعلوش ايو وحيام حاس كوي مادو وركو جرتادا ناو عالوش سو جارو نبركا كده حبشو een xiiib ma haa weyn ee dildilaaco yaani man dhicrado kale marka qarkeed aad baraankaana kale bisinta waxna ma ka warqabtid gudahaas dhibaatooyina marka qarkeed ka dhici karo oo hadii caafimaadkaaga aad ka warqabin cuntad aad cunay sida waxa kugu noqon karta bistoolad ilaahay aan ka magalina macna xiiib ma haa weyn oo man dhicrado marka qarkeed eega asqa dildilaac dildilaacas waxa keenayo fibrite radical oo ah electronicas halalka ah oo een unugyada dhaawacay oo dhibaateynaya wax walba waxay u baahan marka inay soo jadiid noqdaan hadii maadadii markaas jadiid ka soo dhigi lahayd oo wixii dhaawac gaaray soo jadiidin leed aadan cunayn waxay ka turjumaysaa xataa tusaale ahaan maqaarka oo kale markii dhib kaaga dhaco kale inay dhibkii waqti dheer u qaad haddana uu sii reebo muxuu ahaa arbi waxaa lagooda een dhaawacii madoobaadkii uu reebay iyo nabarkaas muuqaalkiisii inuu iska joogo uusan bixin macnaha unugaas dhintay inuu dib u soo jadiid noqdo yaa adkaataa laga wadaa macnaha haarahoo kaleento waxa waaye gudaha dhib ka dhacay dhibkaas isagii ahaa unugii jadiid ma helaayo hadduusan helin madoobaadkaas oo korka ku oolaayo markaasay imaataa marka waxaan odhan uu ka difaaca la leeyahay oo ah haddii mindhicradi waaweynaa kale dhaawac soo gaaro ama isgoosyadii oo kale marka qaarkeed waxaa jirta isgoosyada biyaha ku jiro oo kale inay muxuu ahaa infection ay qaadaan mararka qaarkeed waxaa dhacda ayagii inay isburburiyaan jajabaan oo caar joogii iyo wixii oo dhan ay dhamaadaan markaas kadib waa inay lafihii isxoqaan inay bilowdaan waxaasoo dhan yuu fiican yahay subxaanallah maxuu ahaa lama soo koobi karo midda muxuu ahaa shan iyo lix waxay noo tahayba hormoonada ay ugu wanaagsan yihiin mirahan intii mir aan ka soo hadlay miraha lagu soo celcelinayo inuu hormoonka la leeyahay asiwa haddii hore uu isticmaali jirin ama marka aragtid ama xilliyadii aan soo gelin jiray aanacaysa mirahan see lagu cuni karaa adhaysid qasbun calayga kugu tahay inaa hadda aada xooga saartid weliba haddii aad haween tahay maxuu ahaay hooyo ama qof dumaraho xilligii caadada hormoonada ay isbabedelayeen sanad isbedelka caadada oo muxuu ahaa xilliga markay imaanaysa iyo markay kaa tagayso dad badan oo ku dhibaatooda oo waxaa jira khalkhalkaas ay u keento dhibaatooyin fara badan oo hore aan uga soo hadlay haddii qofkaasoo kale aad tahay marka mirahan aad ay u wanaagsan yihiin waxaan dhihi lahaa qof walba oo xilligii caadada gaaray hormoonadiisa qalqal ku arkaayo mirahan difaacle aad u weyn ayuu kuu yahay waxaa ku jiraa maadooyin fara badan oo midba midda kaleenta markii aad yacni dib u raacdid subxaanallah aad isleedahay maxaa mirahan loo isticmaali la'aya marka insha allah qof walba waxaan ku dhiirigelinaa haddii aad doonaysid xataa ukumahaada inay koraan ugxanta ugxan korinta aada ugu wanaagsan yihin oo yacni xilliga bacriminta iyo waxaasoo dhan haddiiba problem overiumka iyo hormoonada waxaas ay kaa haystaan waa kaalinta koowaad insha allah ala soo gato midda muxuu ahaay lix iyo todoba waxay noo tahay wuxuu u wanaagsan yahay wadnaha iyo xididada haddii aad maqashid waxaan wadnahay u fiican yihiin muxuu qani ku yahay omega 3 waxyaabaha ay noo qabato waxaa la leeyahay omega 3 oo lagu daray antioxidant labadaas markay jirka ay isku helaan subxaanallah waxay ka hortagaan si awood leh ay yacni u dheereeyaan muxuu ahaa ay hor istaagaan xinjirooga xataa ka dhasho inuu dhiiggii dad badan oo dhahaya arkay dhiigga qaybtiisii yacni dhiigga xadhiso dhaha qaybta xinjirooga u badaya dhiiggaada isticmaal aada u wanaagsan yahay wadnaha xididada muxuu ahaa xinjiroogaas waxaasoo dhan dhiigguu khafiifiya khafiif markaa dhahaa yacni khafiifkii ziyaadad ahaayo haddana daawo qaybtii dhiigbaxa u dhowdahay ma ah macnaha sidii loogu talagalay inuu dhiiggu u wareegto yuu u hagaajiyaa marka insha allah aada u wanaagsan yahay u fiican yahay haddii marka wadnihii iyo xididadii ay ku wanaagsanaadaan xanuunadii kaloo ala nooleed oo dhiigkarkii uu ka mid yahay ama ay sokorti ay ka mid tahay haddii dadka qaba aad tahay waa ka badbaadaysaa oo waa u fiican yahay hayba iskaalmaysanayiin haddii aadan qabinna subxaanallah waa wax aad difaaclahaada iyo
caafimaadkaaga aad ku ilaashanaysid ood horhore ugu sii diyaargaroobaysid. Midda sideedaad wuxuu ka hortagaa duqnimada soo degdegta. duqnimada soo degdegto qof walba uu garanaa duqnimada soo degdegto macnaha jirka keliya banaankiisa ma aha, xibnaha ama xibnaha ama muxuu ahay ayi organ jirkeena ku jiro haddii uu cimri degdeg ku imaado macnaha already waa duqnimo soo degdegta. waxaa kaleento oo si gaar ahaaneed loo sii taarget gareyna oo laleeyahay duqnimada soo degdegta waxa waaye maqaarka aa u muuqanaysid qof da'diisii ka weyn. way jiraan dad soddon jiro oo markii la fiiriyo konton inay jiraan loo malaynaayo, ha qof lixdan jiro oo afartan inuu jiro loo malaynaayo. qof walba soo asi gacanta iskugu haywa gacan isku heeskane weji wa qasil aamarisid huruud aamarisid timir aa ku seexisid ma ah. waxaasoo idil huruudkii ha noqdo muxuu ahay ha noqdaan timirtii waa inaad gudaha ka soconaysid ayagaasaa marka banaanka nuur iyo qurux iyo dhalaal keenaayo oo waa inay gudihii soo dhaqantaa. midda kale midhahan wuxuu aad iyo aad qani ugu yahay vitamin b complex sideedda vitamin b way u dhammaystiran tahay. markay u dhammaystiran tahay meesha ay ku kulmaan marka vitamin b complex oo weliba foli acidka ziyaada uu ku yahay oo yacni qof walbo 400 yacni milligram oo kaleento foli acid waxaa lagu wadaa vitamin b 9 waa kasoo hadlay muuqaaladii aan soo geliy wuu ku jiraa. b 9kaas siraan rabaa inaan ku sii maanta haddii aad diidaysid inaad muuqaaladii si gadaal usoo daawatid hadda muuqaalkaa uga dhex faa'iidayso waxyaabaha jirkaada inaysan duqnimada kusoo degdegin ku fududayn karo sir gaar ahaaneedaa jirto. maxay tahay sirtaas? vitamin b complex macnaha uu foli acidkiisa ugu yaraan 400 milligram uusan ka yareen. foli acid markaan ku leeyahayna waa vitamin b 9 kaas lagu daray vitamin c oo lagu daray muxuu ahay vitamin a lagu daray omega 3 waxa waaye quruxdaada banaankay soo baxaysaa haddaad si daily toos ama dhirta aad uga helaysid ama aad kaabiyaal ahaan u isticmaalaysid. maanta kadib yaan kaa maqlin muxuu ahay maqaarkii jajacay iyo muxuu ahay da'daydana cimay 25 aan jiraa konton jir aan umuuqda may laguguma talagelin 25 dheylaad dheylahaada waa inaad ku dhalaashid insha allah. midda sagaalaad wuxuu wanaagsan yahay faa'iidada aan ka helayno mirahan ay tahay dareeraha ayuu jirka ka yareeya jirkan dareeruhu ka yareena dareeranuuna siina nicmooyinkii ilaahay ka mid tahay macnaha sida gsd oo kale biyaan ku qasanaynaa haddii biyaha aad hore u cabbi jirin halkaas biyaad ka helaysaa. waxaa kaloo uu muhiim u yahay diuretinin aa ku jiro oo ah inuu jirka ka saaro bararka dadka muxuu ahay jilba xanuunka qabo kale aad ugu wanaagsan yahay dadka barara oo lugaha ay yacni bararaan oo kaleento korkooda bararka usoo galo wuu wanaagsan yahay oo jirka wuxuu ka saaraa dareeraha ziyaadada ah. yuu marka haddii dareeraha uu ka saaro xibna badana ku badbaadaayo oy kow ka tahay keliyihii oo kale keliyaha aada ugu kaalmeyna wuxuu ugu kaalmeyna shaqooyinkii keliyaha ay qabanayeen yuu kaalmo xoogan siina oo aha in ay jirka ka saaraan wasaqdii oo kaleento. midda muxuu ahay tobnaad ilaa 12 kusoo gaabin doonaa insha allah. midda tobnaad wuxuu muxuu ahay la dagaalamaa kansarka, kansarka uu la dagaalamaa weliba qeybta faaqtaa la leeyahay oo macnaha maadooyinka ku jiro muxuu ahay lignaane iyo lignini kuwaas ayaa awood waxay u leeyihiin inay dagaal xoogan ay siiyaan. waxay ka awood badan yihiin aa la leeyahay lignini iyo lignaane aa loo kala saara waa maadooyin ku jiro muxuu ahay ku jiro flaxidka waxay awood u leeyihiin inay si toos ah ula dagaalamaan kansarka ilaa kansarka waa unugyadii dhammaaday oo dhibaatada ay soo gaartay. marka waxaa la leeyahay labadaas maade mirahan uu qaniga ku yahay antioxidantigay ka labeed baaran yihiin awoodda iyo difaaca jirka ay u hayaan subxaanallah waa awood dhammaystiran. iyo vitamin a-ga oo aad si dheyle joogto aad u isticmaashid waxay noo difaacayeen unugyada in ay noo ilaaliyaan mirahan wuxuu noo ilaaliyaa unugyada khatarta soo wajahdo uga imaan karto gudaha iyo banaankaba. marka qof kasta waxaa la leeyahay marka rabo inuu caafimaadkiisa difaaco haddii qofka dumar uu yahayna kansarka naasaha ku dhaco ilaahayan ka magangalnay ama overiumka ku dhaco wuu daawo u yahay yacni wuu ka hortagaa dhibaatooyinkaas imaan lahaa oo kansarkaas u keeni lahaa. sidoo kale kansarka muxuu ahay ayi kansara la leeyahay oo hormoonka ku shaqo leh yuu la dagaalamaa subxaanallah waa awood ilaahay
أي كنسر أنا كسر عليه هرمون يعني بروبلم هرمون كإيمانه كسامين له أما كله كله محو هاي إن مرها ونعكسين ما كسر لي رامكوا عصاك الله ناسي أو كله يعني هرمونا شخص أسقط سمان وحكى لنتو صاق الله محو هاي إن أوفرم وعصاك الله بروستات كيو كله أنتو هذا مهم ويا مرك أنت السكر أنا دلوقتي عارفه معنا هرمون كناسا هرمون إن محو هاي إس أساسارا أوفريومك يا بروستاتك أنت سو محو هاي كهرتجا يو قاعد الله فربنا لكن سدحنا أنا الوصول جابنا إن شاء الله منك ويتبناك وحنا إلى عليا مسكحة ونبي هذا سبحان الله هراء وصول شيء هذي سيركوليشن أو هجاج حزدد أي هجاجان وضنه أو هجاج محو دفشيت أو هجاج معنا بابي جرك هرمون دي أي هجاج إلا هرمون مركلي راح هل حب ما هو أنت هرمون شغل إنه وقت أن هراء قصة هذلو وماسيت كجرك إنه يسوق جوشان سيجنال هذا سكن كبديه عايدا غرين غرينا وداسنا سبحان الله إلهي إسكاله إن كنا ذهن حمان ولا إن شاء الله إن مرة مسكح لي نورا جينا حتي أوميجا تري أكوتش تمادين على قدره سبحان الله مسكح لي كوس عطائي هو نكسنتا متى أكسو قبل جبينا وقدم بس وحوي لفح لفح أيو في عيني هاي وحكور تجا حنوك اللي راه أستيو بروسيو وأنا كسر هطلي إن بدن مخالف أنت سأقول الجرينا كسو قبل جبيو وفائده ينكي لبيت ما كان سوق ولا شيء لكن مت بمت كلام تسيت اللي هذا فربنا صومها ما فربو إسكور قب يسرو نو هاو هي هي سؤالين وقصو جواب دونا إن شاء الله أنت كورس حين كتجا في أمان الله أنت يو نبت جليو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.